xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Burco iyo culimo ayaa ka qayb galay munaasabad loo qabtay 8 arday oo dhameystay Qur'aanka Kariimka oo wax ka baratay maxadka Iqra ee ku yaala magaalada Burco. Munaasabadan oo ka dhacday gudaha maxadkaasi Iqra ayaa waxa sidoo kale ka soo qayb galay waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Maamulaha maxadkaasi Axmed Daahir Cali Maxamed ayaa ugu horeyn waxa uu ka waramay munaasabadaasi. Qaar ka mid ah ardayda ayaa iyaguna soo bandhigay aqoonta ay ka faa'iideen maxadkaasi intii ay dhiganayeen. Maanta waxa ay daarantahay walaalayaal, xafladu laba qaab ayay isugu jirtaa. Xafladu waxa weeyaan xaflad takharruja oo ardaydaas halkaa fadhida aragtaan oo 8 arday ka kooban 7 wiil iyo gabadh oo maanta dhameystay xifdiga kitaabka Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha ku sugee. ayaynu maamuusaynaa oo farxadda iyo sharafta iyo karaamada Qur'aanku leeyahay in la qaybsanayna. Saaniyan waa xafladii markasku joogtada awalba sanad kasta aynu hal mar qaban jirnay ee markasku lahaa xafladii sanawiga ahayd ee ardaydiina jawaaistoodii iyo hadiyadoodii iyo taxanaadkoodii lagu abaalmarinayay. Arrinta haddaan ka soo gudbo walaalayaal, markaskan iminka waxaa aasaasan yahay 3 sanadood iyo badh, muddo 4 sano ku dhow ayuu jiraa. Waxa uu ka kooban yahay walaalayaal markaskan inuu joognaa. Hadda waxaanu sameynay faraci 4 baan furnay sanadkan. Markii hore 2 qaybood ayuu ka koobnaa, 2 qaybood oo kale ayaan soo kordhinay oo magaalada Koonayaasheeda. Marka imika waa 4 qaybood oo magaalada kamida ayuu ka furan yahay oo uu ka shaqeeyo. Ardayda cadadka imika dhigata marka la isku celceliyo waxay noqonayaan arday 300 iyo dhowr iyo 20 arday ah ayay noqonayaan. Ardayda insha Allahu ta'ala Qur'aanka imika dhamaynaysa 3 bilood kadib ama 4 bilood kadib insha Allah waan rajaynaynaa in xafladan iyo mid ka weyn aan u qabano. Waa arday konta arday ku dhawaanaya rag iyo dumar marka la isu geeyo. واني وارض الله يرضاني كتاب الله يجمعنا بقيتي فقد ما حوت ظلمتي في نور العلم البقيتي دام ابقيت عزتي من لم يصحح القران اسلم لانه بيده لو انزل حليبان رشيد فرح عقال علم والدينا ايا يغنى هبليي اردد براتي قرانك كريمك حسنا oo aan soo dhaweynaya ardaydaas iyo da'yarta Ilaahay tabaaraka wa ta'aala kitaabkiisii bartay. Awlaad qurux badan Ilaahay subxaanahu wa ta'aala nicamka waaweyn uu na siiyey bay ka mid tahay. Awlaad walaalayaal waa qurux. Ilaahay subxaanahu wa ta'aala wuxuu yiri almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya, waa ziino iyo qurux. Wuxuu noo sheegay xadiidka warinayo Cusmaan ibnu Cafaan radiallahu ta'aala canhu oo saxiixa ku soo arooray khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan qofka qur'aanka barta ee dadka haddana baraya. Ciziguna waa cizigaas cumar radiallahu canhu wuxuu sheegay laa ciza lana ila bilislaam, yani cizigeen oo dhan ba iyo sharafteenu iyo qiimadeenuna waa diinta iyo islaamka. Marka diinta islaamka dad eegtidna waa qur'aanka unbaa ugu sarreeya. Inta kale fadhida in iyaguna ay sida u dadaalaan innaguna aynu la garab galno caruurteena siday u baran lahaayeen kitaabka Ilaahay. Anigu waxaan runtii ku darsanayaa ardayda Qur'aanka maanta dhameystay waa u ducaynayaa, iyagana waxaan leeyahay noona duceeya halkaana ka sii wada. Caruurteena yaryar maanta waxaa ka arkayseen hortiina guweed, waxaan rajeynayaa inuu aqbal jiryahay, inuu ku soo dhacay inuu madasha yimaado oo uu wax idiin sheego, oo wixii uu bartay idiin sheego. Waa qurac diineed oo qulubtiisa iyo qalbigiisa uu ku jecel yahay. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino ardaydaasi dhameysatay Qur'aanka Kariimka ee ka baxday maxadka Iqra. Maxamed Matan Gabalaax, Aerial TV, magaalada Burco.